nindarawol ayaa gudaha maraykanka lagu qabtay isagoo isku dayaya inuu qolfoof been abuura uu ka dhigto qof rakaaba si uu isticmaalo waddada ay maraan baabuurta sida dadka rakaabkaa sida basaska oo kale waaxda badqabka dadweynaha ee gobolka harizona ayaa sheegtay in sarkaal ka mid a shaqaalahoodu uu gaadhi nin labi yo lixdan jir ahii uu watay ku amray inuu dhinac uga baxo waddada kadib markii uu ogaaday in waxaa baabuurka saareen uu yahay qolfoof laga soo dhigay sida qof rakaaba kaa oo xidhnaa koofiyad islamarkaana lagu xidhay kursiga rakaabka loogu tala galay darawalkaasi ayaa tikit ganaaxa loo jaray waxaana waaxdaasi y wakaalada waerarkai ee bi u sheegtay in sanad kasta qiyaasti toddoba kun oo darawal arisona lagu qabto iyagoo oo jabinaya sharciga wadooyinka khaaska wagawaadhida sida dadka rakaabkaa fariin qoraalo ay waaxdani soo dhigtay barteeda twitter-ka ayay darawaliinta kale uga digtay inay isku dayaan khiyaanada noocan oo kale ah miyey kula tahay in wadadaasi aad ku mari kartid qalfoof rakaab laga soo dhigay dabcan waad khaldantahay ayaa lagu yidhi qoraalkaasi qoraalkaasi ayaa waxaa la socday sawil laga soo qaaday gaadhiga uu ninkaasi watay oo muujinayo qorfoof been abuura oo xidhan koofiyad indhaha u dabooshay ninka reer arisoona ma aha kii ugu horreeyay eea soo adeegsaday xeelad xadaafo si uu uga badbaado shuruucda darawallada aan rakaabka wedin ka mamnuucaysa inay maraan wadooyinka gaarka a ee loogu talagalay gaadiidka sidar dadka rakaabka ah bishii abriil ee lasoo dhaafay nin ayaa lagu qabtay isagoo maraya waddadaasi oo uu baabuurka u saaran yahay boombale loo soo xidhay koofiyad iyo muraayadda qoraxda laga xidho sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee b rashid baar cadeeryl t vy hargeysa